aad iyo aad bay noogu dhacday. Gaadiidkii waa naga marisa, adhigii waa naga marisa, geeli waa marisa, dee halkaa naf baanu la nimi. Dowladdan ku soo eeran oo xitaa qoraxdaana jartay hoyga iyaga waa adiga arka. iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayso abaarta baahsan ee ku habsatay gobollada bariga Soomaaliland ayaa hadda waxay sababtay in dadkii xoolahoodii ay ka baxeen inay ka soo cararaan meelihii ay u kala guurguureen ee miyiga ahaa, waxaana xerooyin ay deegaan ka samaysteen degmooyinka iyo magaalooyinka gobollada bariga. Halkani waa xero ku taalla magaalada Caynaba, waxaa ah laba xero oo dadkii soo qaxay ay soo degeen iyagoo aanay sidan wax xooy ah, maadaama xoolihii gaadiidka u ahaa ay abaartu ka laysay. waxaanay noo sheegeen in haraad iyo gaajo ay uga sii daran tahay hooy ay degaan. dadkaa halkaa ilaahay uu keenay, ilaahay baa na keenay, adduunkii aanu ku hodmayna waa naga dhammaaday. markaa walaalaha iyaga ayaanu halkaa iyo ilaahay dartiisaanu u joogna, noole noole ku nool baanu ahayn, noolina wuu naga dhammaaday, wuu naga dhammaaday. dee markaa haddii ilaahay ciidanka ka dhigo, waxaanu idinka rajaynaynaa haddii ilaahay ciidanka ka dhigo. dee walaalayaal, dadaal waxaanu weyno, waxaanu cunno, waxaanu dallo ayaanu idinka rajaynaynaa hooyo. aad iyo aad bay noogu dhacday. gaadiidkii waa naga marisa, adhigii waa naga marisa, geeli waa marisa, dee halkaa naf baanu la nimi. dowladdan ku soo eeran dee markaa wax naloo soo dhiibo, xitaa qoraxdaana jartay hoyga iyaga waa adiga arka. gaadiidkii markuu naga baxay, aqalladii iyagoo dhisan baanu ka nimi. markaa hoy la-aan, hanti la-aan, dee dhibaatoo dhan baana haysata, ilaahay dhibaatada hayna ka hayo. hoy la-aan baana haysato, adduun la-aan baana haysato. markaa waanu guurnay, waxaanu guurnay ilaa afar baabuur baan u kala wareegno, marba meel naloogu geynaya naqyar. xoolahaygu dee waxay ahaayeen adhigu ilaa saddex tiro, meelaha ilaa afar tiroba uu ku dhawaa wuu ahaa. geeluna waxaan ku wuri lamid geel fara badan oo dee ilaa afar tiniya buu ahaa. adhi daymanka aanan anigu noloshiisu aanan hadda ilaahay oo roob siiya mooy hadda rajo aanan ka qabno ilaa kontoneeya ilaa sodoneeya meelahaas. geelihii waxaan ku yidhi wuu madhay, laba awr baa ka sii nool koli. waxaa loogu baahanyahay hoy, dadku waa bilaa hoy, waa dadka gegidaa warana aragteen, meeshu sideeta waa aragtaan, darxumo way u dhammaatay, baahina way u dhammaatay laba. waxaa kaloo jirta weel biyo ay ku shubtaan ma leh, dadka uu soo barakacay reerka shirikaanka sita baa ugu sita. waxaa jirta ceelal ka mid ah tukub dhulka ay xukunto oo dadkii reer baadiyaha uu maalka kaga dhammaaday, cid tagtana aadan kaana jirin, hadday caawimo tahay, hadday caafimaad tahay, cid naba aanay tegin baa jirta. hay-ad baan gelin, haddii idmaayo caafimaad baan gelin, haddii idmaayo cid raashisida baan gelin, cid gasha baana jirin baa jira oo dhowra. markaa walaalaha muslimiinta ama caafimaad ha noqdeen ama ciddii kale waxu qabanaysa ha noqdeen, waxaan ka codsanayaa inay dadaal sameeyaan. markaa iminka waxaa jooga qaar annaga naga sii liita, aan kici karayn, maxay to iska laaban xaafadaha, meelala meeli ku qadaysayna aan jirin. barxaddan iminka waxaa noogu sii daraan, aanu ku hadlayna, aanu aad iyo aad ugu tacabsannahay. dee waxaanu huwanno ma lihin, oo waxaanu goglano ma lihin, oo maxay to cunto kuma haysanno, oo hoy ma lihin. markaa waxaan ku cabsanaynaa dee maxay to ilaahay dadka uu noo gargaarayay, uu noo sakhray, inay marka ugu horeysa jawga ugu horeyna ka cabanayna uu yahay. marka hore hoy la-aan, aanan hoyba lahayn, oo waxaanu ku weyna lahayn, oo waxaanu ku cunno lahayn, maadaama aanu wixii aanu ilaahay uu gacanta noo geliyay aanu ka soo barakacnay oo aanu ka nimi, annaga waxbaba sidanin oo awrtayadii wixii ay noo qaadisay awrtii naga tagtay, wixii aanu ku soo qaadan lahayn aanu cidlo kaga nimi. waxyaa noogu weyn ee ugu horreeya waxa weeye hoy la-aan. si kastaba ahaatee, abaartan ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa, iyadoo ay yaryihiin gurmadka la soo gaadhsiiyo dadkaasi abaartu barakicisay. waxaanad magaalooyinka ku arkaysaa ama hareeraha waddooyinka qoysas fara badan oo halkaasi soo degay. mahad cali goodir, star tv, burco.